hore aan kaaga hore marba sheekada ka sheekeyay inaad baqashayeen kale nin khabiiro masri aan selnay oo injineera inkaasu oo ninkayga sheekeyay ugu yiri adduunka dalka ugu badan ee dahab leh laba xiriq ama saddex xiriq buu leeyahay hadalkaana baara waxaa tarahaan dalka adduunka ugu badan dahabka imise xiriq buu leeyahay xiriquna markaan ka hadlayo waa silsilad silsiladana qofka garanaya waa tusbax oo kale waa buur dhan oo socota marka laba buurood ama saddex buurood oo waaweyn buu leeyahay oo dhexdooda ku jiraan dahabkaasu uma laba uma saddexa noqdaan wuxuu ugu yiri tan toddobay leedahay tan soomaalidu toddobay leedahay inta la ogyahay weliba weeye imika inta la ogaaday ee keliya satelaidka iyo waxan iyo waxan laga ogaaday wuxuu igu yiri iyo igu sii daray wuxuu igu yiri 110 milyan baan nahay 110 milyan haddii la keeno dhulka soomaalidu wada taajir bay noqonayaan markaasaa af carabi baan kula kaftamaan kuri oo niyahow sidaad inanku waxaa u ogaatay anagu ogaa weynay uu qaslay kelmadii kugu soo celiyay kelmad uu diiday inagu soo celiyay sardoon buu ahaa fahmi injineerna uu ahaa kambani weynna uu shaqeynayay aan garanayo laakiin uu diiday inuu iga jawaabo laakiin wuxuu igu yiri nin talyaaniyana waan saragnay anigu in waxaan soo maray oo nin talyaaniya oo haaf soomaaliya ninkii ugu fiicnaa weye haaf soomaaliya laba jeer baan u tagay isagaa labadooda casumay isagaa labadooda soo dhaweeyay hodheelkayga bixinayo cuntadeeda bixinayo shilin inaan bixiyo xitaa wadiid bas abtinimadaasuu igu soo dhaweeyay wuxuu igu yiri abti ummadda keliya saxarada iskaga qaada dahab ininkaa jira saxarada reer miyiginu dhagax ba u dhulka ka qaadaa dhulkaas haduu doono dayman baa ku jira maxaa ku jira maxaa la dhahaa macdantan kale uma dahab baa ku jira saxaradu iskaga masaxa u tuura maalintaas waan yaabay habeenkii o dhan waan seexa waayey waxa weeye waxaa cilmiga la yidhaahaa wax weyn buu ku taraya dhagaxa imkaan dhex lugeynayna dhulkeenna wax badan buu dadka kale u yahay inagu ma ogin de ilmaadarayaalow kuwii hore mahabaar baa inagaga yimi mise inaga inaga ahayd mise kuwiina way dhalay